ومركلي مع الشغيل على الضمق وما نوران طغى وعربو ولندن بكو قالو ولوديديك وما نوران مقعيسو وعمر شولي بلسددك وحاي اوقران اوقيهين مدالاها وغلاد وابري تاسي وصوب النقطي في الفرعون دي سادين عفانكا وحاو قادي هيسها ايات كود لغيستان برشاد الصوماليين balse maanta waa dibana daahsoon oo uusan ka warqabin qarankii uu soo shaqeeyay waatahay iminka waxaan ku suganahay isbitaal aadan cada ee magaalada muqdisho halka lagu baxnaaninaya fanaankii caanka ahaa ee hoggaalada waaberi umar shooli muqaalkan intuu socdo waxaad ka bogan doontaan xaaladda uu ku sugan yahay fanaanka iyo waliba heerka uu marayo markii aan tagay isbitaalka waxaan raadiyay qolkii uu ku jiray umar shooli aad baan ugu naxay markii aan arkay isagoo aan socon karin isla markaana aysan ka warqabin dowladda Soomaaliya taasi ayaa sababtay in aan warbixintan ka diyaariyo si loo ogaado xanuunka fanaanka fanaanka Umar Shooli oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable ayaa sheegay inuu muddo ku xanuunsanaa dalka isla markaana uusan arkin mas'uul ka socda dowladda Soomaaliya oo soo booqda waxa uuna intaasi igu daray in qofna la qiimeeyo qofna qiimihiisa hoos loo dhiga taasina ay sababtay ka warqab la'aanta dadkii qaranka u soo halgamay wallaahi dowladda ma raadinaa dowladda ma raadin anigana ima soo raadin marka laakiin wax badan aan joogaa waa gartay marka xanuunkan muddo ku haya waa muddo qof maraxa lama kulmin maan arkin ayagana kolle isma arkin oo ayagana ima arkin anigana ma arkin laakiin waxaa meesha yaalla soomaalida dhibka u haysta waxa weeyaan qofna waa qaymo weyn ayaa la siiyaa qofna lama siiyo aniga hadda kale dowlad ugu weynaa madaxweynaha ugu weynaa iyo brimasterka waliba ninka raada brimasterka isku xaafadanahay laakiin caruurteyda aad isu yaqaaniin mid ka mid a dhaqaatiirta isbitaalka aadan cadde uu ku hadlayay afka maamulka isbitaalka oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable ayaa sheegay in loo baahan yahay qadarin gaar ah in la siiyo Umar Shooli dadka la midka ahba muxuu ahaa nin ummadda soomaaliyeed ku weyn waxaana loo keenay isbitaalka dhowr jeer uu yimid wuxuu qabaa cudur sooyaal macnaha yacni sokorow cudur u baahan inuu ruuxa la noolaado oo muddo badan oo la dhaheynin cudurka uu ka reysanayo hebel waana dadka yacni loo baahan yahay in daryeelka gaar ah la siiyo qadarin gaar la siiyo maxaa yeelay wuxuu sumcad ballaaran ku dhex leeyahay ummadda soomaaliyeed sidoo kale qaar ka mid ah ilmaha uu dhalay fanaanka oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable ayaa carabka ku adkeeyey inay madaxda dowladda il naxariis leh ku soo eegaan aabahooda aabahay waxaan ciyaalkiisa ahayn ma garab taagna maanta waddankan aad iyo aad ugu soo halgamay maantana wax dowlad ka socda aan arkayna ma leh aabana jiridiisa aaday u badatay haddana xaaladiisa waxaan ku sugannahay isbitaalka aadan cadde aan ku sugannahay haddana xaaladiisa waxaa laga deeranayaa dhinaca lugaha waxaan ka codsanayaa dowladda soomaaliya oo ugu sareeya maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre iyo guddoomiyaha goolka banaadir cumar finish waxaan leeyahay madaaliyihii hawlada beri cumar shooli oo soo halgamay oo ku xanuunsan isbitaalka aadan cadde waxaan madaxda ka codsanayaa inay soo kormeeraan maanta ay soo garab istaagaan xirso dhuux maxamed weheliye guddoomiyaha golaha abwaanada soomaaliyeed oo wax badan ay isla soo shaqeeyeen cumar shooli ayaa ii sheegay in cumar heesihiisa aysan lahayn copyright islamarkaana uusan dhaqaale ka soo gelin taa beddelkeedana copyrightkooda uu yahay qaranka oo ilaa iyo hadda ay yaallaan heesaha uu qaaday fanaanka hadda waxaa la ii sheegay inuu jiran yahay waxaan codsanayaa marka oon muxuu ahaa baaq dheer aan ku soo jeedinayaa oon leeyahay kama maarmo dadkiisa iyo dowladdiisa cumar shooli kama maarmo dalkiisa dadkiisa iyo dowladdiisaba waxaan codsanayaa marka in aad loo gacan qabto isaga iyo kuwa la midka oo u baahan gacan qabashadaba fanaaniinta soomaaliyeed saad ogtihiin ma laha copyright oo muxuu ahaa yacni heesihiisa markii la saaro kale
lacag uguma socoto marka copyright-kii fanaaniinta Soomaaliyeed waxay gashadeen ee qarankay gashadeen waxay yaaleen raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka marka copyright-koodii xisaabtii ay heli lahaayeen dhaqaale ahaan wuxuu dhabarka ka saaran yahay qaranka Soomaaliyeed Umar Shooli waxa uu kamid ahaa fanaaniinta aadka loo jeclaa isla markaana qaaday heesii hirgalay 1980-yadii Umar waxa jira magac u baxay isla markaana ugu baxay shaqo badnaantiisa magacaasi oo ah madaalaha hoggaalada Waaberi magacaasi ayaa u baxay kadib markii uu 4 goobood oo kala duwan u habeen qura ka heesay Allaha caafiyo Umar Shooli midab kaagaan muraya tumaleeyay sida malab macaane sida malab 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 macaane marwatu maradigayga mudan marwatu maradigayga mudane kam marme marqura kamo marme marqura kuhelo hilayalo جعل كاجا اي مقوشي ملا
Kamu marmi marquram.